ninkaaga inuu ku jecel yahay in kala wax kala fiirin wax kala dhan ha ku mashquulin just waxaan aku mashquulaysan joojiye furniture iyo daahiye iyo adduunya la soo gaday ikan ka baxa waxaas ninkaaga marabta inuu ku jecel yahay yes or no adaa rabt inaa ogaatid abdiliibaan dhageyso caadin iska dhig listen gabdo adaa rabt ninkaaga inuu ku jecel yahay inaa ogaatid guriga markuu soo galo saacad qabo markuu baxayana saacad qabo that's all you can know xilliga adiga uu kula qaadanayaad waxaa ku ogaan kartaa inuu ku jecel yahay in kalato wax kale dhimma ku ogaan kartaa adduu uu kula joogo waqti uu kula qaato ku shushumiyo waqti uu kula joogo beebi maxaan ku qabtaa beebi maxaan ku yeela uu kula fadhiyo fadlan ha dhibsan wallaahi nin noocaasa inaadan helin oo billaahi inaadan helin ragga banaanka laga wada carra banaanka la wada carraa basementiyaal adduunya qayilaad kan dhul ee la fadhina maanta dadka qaarkood derbiga dhabarkooda ku sawirbay because they run away ima jecla iyo ima koolkooliyo soomaaha anaa idiin sheegaya ima jecla iyo ima koolkooliyo soomaaha in isleef lagugu suubiyo adigaa go-aansaday in lagu xakaaro adaa go-aan gurdhan in la sharaxo waay in lagu koolkooliyo waay in caruur la dhalo waay in loo shoobingareeyo waay in la kaxeeyo waay in moolasha la geeyo waay in vacation la geeyo waay in hooyadii adiga ku dhashay iyo aabbaha in bii loo diro waay adduunyadaas dhan yaa isku keeni kara mikan adduunyadaas dhan waxaa isku keeni kara adi iyo ninkaagana isku xirnaataan adduunyadaas dhan waxaa isku keeni kara adiga ninkaaga inaa u noqotid dee xabiib abbaay anigii dhegayso been kuu sheegi maayo ninka ninka ugu fiicanaa haysataa ninka ninka ugu laandheereysana haysataa ninka ninka ugu mustaqbal fiicanaa haysataa laakiin hal mid ayaa mustaqbalkaaga always haleynayso qeelada ragga way dhibtaa buuqa ragga way dhibtaa xisaabtan iska soconayso ragga way dhibtaa maanta markaa tidhaaha beebi waxaasaan soo qarash gareeyay haddii wixii aysan ahayn wax reerka ay u baahan yihiin taasi waa meenasay noqonay markaas